بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن كسر دوا هذا برنامج كني هبيني مو إنه كل فجور جري أرماها سياسة الصومالي أما أرماها سياسة الصومالي ده سدى على سعطان بقى أما مرر هروك للدوين بقى أنكور هني وحى ودن كا كونغو مجرد كنشاسة كسرن مدحوينه الصومالي محمد عبد الله فرماجو الكاسي أو يسقي وفت للسعداء كسرنا ين لبدي aan ilaahdo 24 saacadood ee ugu dambeeyay isla markaasina waxa uu maanta kulan la qaatay madaxweynaha wadankaasi Felix hadaba markii kulankaasi maanta uu dhacay kadib waxa soo baxay in madaxweynaha wadankaasi uu sheegay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday in uu dhexdhexaadiyo isaga iyo saamilayda siyaasadeed ee Soomaalida sidoo kale inta uu soo bixin qoraalkaasi Twitterka ee madaxweynaha waddanka Congo waxa qoraal bartiisa Twitterka ku soo qoray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Congo ay ka wada hadleen dimuqraadiyadda midowga Afrika haye shee markii uu Twitterkaasi madaxweynaha Congo soo baxay ee uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu ku codsaday in isaga iyo saamilayda siyaasadda Soomaalida la wada hadalsiyo ama uu dhaxgalo madaxweyne Felix oo ah madaxweynaha midowga Afrika isla markaasna madaxweynaha waddankaasi Congo waxa markale Twitter soo qoray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale mar saddexaad ayaa waxa uu soo qoray Twitter kale oo iyadana uu kaga hadlay arrimo kala duwan saddexda Twitter ama saddexdaasi qoraal ee madaxweyne Farmaajo oo Twitter ku soo dhigay siyaabo kala duwan ayay u qoraayeen isla markaasina ujeedooyin kala duwan ayaa laga dhaxarkay. Hadaba waxaanu dul istaagi doonaa maxay tahay sababta uu madaxweyne Farmaajo saddex jeer oo kala duwan caawa Twitter soo qoray isla markaasina uu waliba waxyaabo kala duwan oo safarkiisa Kinshasa la xidhiidhana uu ugaga hadlay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawaan mar uu shir jiray ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Hadal cajiib ah kaga dhawaaqay halkaasii. Hadalkaasi iyadana maanta ma taagan yahay waxa uu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo lagu marti qaaday in uu tago magaalada Kinshasa ee waddanka Congo si uu halkaas ugu la kulmo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isaguna diidma qayaxan kala hor yimid arrintaas isla markaasina diiday in uu halkaas u dhoofo maalinta berri. Arrimahaasi oo dhan ayaanu ka hadli doonaa waxa ay la jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, dabadayaal badan waa ku raadinayeen, bal soo dhawow Ramadaan Kariim. waa dhowahay saaxiib, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta kaleba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, Ramadaan Kariim. waayahay Jaamacu, bal hadda horey aanu sii gallo mawduuceenna, aan ku horeeyo qoraalkan saddexda qaybood ka kooban ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa kaaga baxay? Nuurow, marka laga hadlayo xaqiiqda, waxaa maaragtay qoraalladan isdaba jooga ah waa hadalladii ugu tirada badnaa amaba qoraalladii ugu tirada badnaa ee horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tan iyo intii siyaasadda Soomaaliya uu ku soo biiray yacni laga arko. Marka waxaan u arkaa khalkhal siyaasiya iyo isku dhexyaac maaragtay siyaasadeed oo la soo darsay odayga oo maaragtay waxyaabo fara badan ay isaga dhex yaaceen. Mar waxaa la soo qoray in ay Soomaaliya iyo Congo ka wada hadleen maxaan ku dhahaa dimuqraadiyadda iyo dimuqraadiyeynta Afrika oo labada dowladood ay ka wada hadleen, sidoo kale ay ka wada hadleen iskaashiga iyo saaxiibtinimada iyo sii xoojinta xidhiidhka labada dal waa Soomaaliya iyo Congo. Waxyaalo noocaas lagaga hadlay. Kuwa dambana dee waynu arkayna waxa lagaga hadlay oo markii uu odagan jooga Kinshasa ayaa maaragtay wuxuu soo qoray isaguna maaragtay Twitter u muuqda in odayga wixii uu sheegay la leeyahay waxba kama jiraan waxaase waxana jira. Marka waa maaragtay khalkhal iyo jahawareer siyaasadeed oo aad u maaragtay qoto dheer baa ka muuqda qoraalladan isdaba socday ee mid waliba maaragtay uu muujinayo xaddiga iyo heerka jahawareerku uu gaadhsiisan yahay. In yaa maaragtay dadka Soomaaliyeed been lagu maaweeliyo iyo waxaan jirin
in la dhaho horumar iyo dimuqraadiyad iyo xiriir maxay tahay xiriirka ka dhaxayn kara Kongo iyo Soomaaliya een waa laba dal oo mid waliba dhibaatooyin iyo mashaqooyin kala duwan uu la soo darsaday een maartay muddadii rubuc qarniga ahayd ee la soo dhaafay sida daraadeed midna midka kale waxba kama baran karo midna midka kale waxba kuma tari karo midna midka kale dimuqraadiyad kama caawin karo haddii cid dimuqraadiyad ka caawinayso cid Soomaaliya ayaa la dhigi kara way ugu roonayd dalalka Afrika ee dimuqraadiyada iyo maaragtay xogaa waxyaabaha la midka ah lagu kooyado tiina de farmaaja isku deeya in uu god ku rido marka muhiimada ayaa waxay tahay in qoraaladan tirada badan ee isgarab yaacaya ee midalba een 20 daqiiqo kadib markii la dhaho waa laga jawaabay kii la yiraahdo haddana kan inaga gaarsiiya waa maaragtay to nooc kamid ah jahawareerka siyaasadeed ee soo darsay way aad baa u maasan tahay ee bal halka hadii in yara ku sii socdo jaamacu in madaxweynaha ee midowga Afrika ahna madaxweynaha wadanka ee Kongo isagoo laftiisa ee wadankaas Kongo markaan fiirina dhibaatooyinka ka jira ay aad u tiro badan yihiin muxuu u qaban karaa dadka Soomaaliyeed ee istiga tamaa wax uu u qaban kara male sida xogtaanu ku helay amaba maaragtay to een warbaahintu ay sheegaysay amaba een dhinacyo kala duwan ba laga helayo een waxa qorshaha farmaajo ee meesha uu u tagay uu ahaa in maaragtay to uu u raadiyo qorshihiisa muddo kororsiga ah een waddo inuu u raadiyo waddada koobaad waxay ahayd in maaragtay to la wada hadal siiyo Soomaaliya iyo Kenya hoggaankooda kadib wada hadalkaasi een uu maaragtay to uga sii gudbo in midowga Afrika markaasi uu hadana farmaajo maadaama een ninkan maaragtay to jooga een Kongo jooga uu yahay gudoomiyaha midowga Afrika ee sanadkan in uu halka processka maaragtay uga sii maro een oo maaragtay qaab noocaas loo wajaho tiina waxa maaragtay to muuqatay in ay soo gaabatay oo sidii loogu talagalay een gabi ahaanba aysan u dhicin oo ay meesha ka baxday way aad oo maasan tahay aanu nimaadno madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arintan horey buu uga digay maanta taagan bal marka aan fiirino xiyaabihii Xasan Sheekh Maxamuud hore uga hadlay waxa ka mid ah een Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay marxalad xilli taagnayd oo uu maaragtay to si cad oo maaragtay muuqata dee kor waayel waa wadan dhaal la yiri meesha ay wax u socdeen baa u muuqday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay een markii kulankii teendhada uu socday ee laga dareemayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diidmada faraha badan iyo Soomaaliya waa iyada sidan ah iyo qab baan leenahay iyo een ham baan leenahay iyo hami baan leenahay iyo waxyaalaha maaragtay maalaayacniga ah ee noocaas uu ku wareegsanayay ayuu ka hadlay waxa uu yiri marka xaqiiqdu waxa weeyaan maanta meesha ay joogto haddii aad diido qab iyo han iyo waxaan aad sheegayso waxaan ma shaqaynayaan Soomaaliya cid kale oo haysata male innagu aan heshiino ku soo dhowow Soomaaliya dhig maxaan ku idhaahdaayo to wadda kaste amaba maxaan ku idhaahdaayo to dhig gogol qof kaste oo Soomaali ah uu xaq u yeelan karo inuu ka hadlo aragtidiisa ku aadan masiirka dalka halka ay joogto haddii maanta xal lagu gaari waayo waxaa soo bixi doonta ayuu yiri iyada oo dalal shisheeye laysla aaday iyadoo meelo ka fogfog ay gaadhay ceelaha ku ridin talada Soomaaliya ee talada Soomaaliya maanta ayaa wax laga maqlayaa ee gogosha dhig Soomaali isugu yeed ha ka wada hadlaan aragtida qof waliba ha cabiro tiisa kadibna ta macquulka ee dhexdhexaadka ah laysugu yimaado qaab noocaas uga hadlay wixii uu ka digay ee uu ka soo horjeeday ee markaasi uu lahaa warkada warka joog u lahaa ayuu si fudud oo maaragtay lama filaana dalab u yiri maanta farmaajo waxa weeye laba ceebood baa isugu darmatay siyaasaddii gudaha dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba uu ku fashilmay oo caawa Muqdisho aysan gacan ugu jirin Muuse Suudi iyo maxaan ku idhaahdaa Xasan Sheekh qayb baa u xidhan tuur yare iyo koronto qayb baa u xidhan maxaan ku idhaahdaa ayto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed qayb baa u xidhan ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayr isna qayb baa u xidhan Shariifkii qayb baa u xidhan
صادق جون قيبا او خيران كوا كلنا قيبا كلي خيران دونان دغدير سوماليا او غبي اهانبا غوده يا ديبد با او كو فشل مي عيب يا علف لان ايا عاوا ماركتاي تو فرماجهيستا ان ان مخان كو الهدايتو عيب يا علف لان اي اسغو درمتنا اسغا او سببا اسغا ان با ماركتاي تو اس ارسناي عيد كلي او كو ايديا ما جيرتو رجل اتريسي جامعو حقي كاس كيمدن سو رغي ماركي رو مودشي جوغي مدحوينه فرماجو او جوغي ما هين حافظها او كلا خيلن مخاي هاي ragan wa ragi talada dalka Soomaaliya soo hoggaaminayay waa kuwa uu isku dayay in uu ka dhowro talada dalka Soomaaliya iyo saaxada siyaasadda inay soo galaan marka waxa weeyaan deemni waliba meeshii uu joogay unbu aayar in durugsaday oo maanta nin waliba ciidan ku filan iyo hawlo ku filan ayuu wataa waxa kalifayna waa farmaajo waa wixii looga digay waa wuxuu 10 goor ka digay ninka liyaado Shariif Sheekh Ahmed Hassan Sheekh uu ka digay ان شريف حسن شيخ اذن او كدغيي عبد الكريم غوليد او كدغيي او كدغيي حسن علي خيرو او غدنبيي او مر ولبا كهدلي وخي لغا دغيي ددكي سياسه او كدوري اي اولها يينا سو دوانين وها بلدن لغو مرميي او غالي يا اسلام بفرماجه اي اولا تگين ور مدحوين ياشي تلدا كو وريجي اي غربها كو قبتي رغ ابال وا غلا waxba iska fogeynina bal ogu yaraan miiska inay yimaadaan maya dalka ana xukuma maya waxba ma ogoli la isoo dhawaan maayo kuwi bu caawa uu ka diidana Soomaali oo dhan iyo beeshi caalamka ee xamar markay joogtay uu ka diidana in uu hor fadhiisto ee uu ku tilmaamay qarandumiska ee uu ku tilmaamay Kenyan iyo Imaraad iyo calooshood u shaqeystayaal kuwi bu maanta wuxuu u bariyay tagay nin aan magaciisa la akhri karin oo maxaan ku yiraahdaa to ku nool Afrikada dhexe marka de waa markaad maaragtay waxa la yiraahdaa haday hawadaadu been ku sheegto tabartaada ku run sheegta farmaajo caawo tabartiisa yaa urun sheegtay cid uu eersanayay ma leeyahay isagoon ba maartay is eeg aadumaasundaa jawa maxaad la jeedaa nin aan magaciisa la akhri karin waan ninkan ku garab sawirin de ma ka saayani Soomaa way adoon ma san daay jamaa galad way bal daawadayaal in yar aan idin la wadaagno hadalka Hassan Sheikh Mahamud iyo marxaladan maanta sida ay isu saameynayaan idinka qiimeyn doona bal hadalka odayga aan wax yar idin la wadaagno maanta waa laga soo tagay afisyoone ee joogta afisyoone waa dhul Soomaaliyeed wali waa caasimadda jamhuuriyadda war waa la yaqaanaa waxaan horaa loo soo arkay maxamed oo hadaad ma fala fadhida adiga annaga soo joognay waa la yaqaan meeshii waxaas wadadaas mugal soo gal meeshii ku dhamaato waa la yaqaan berri kambaalay ku dhamaan waa ku cilina marka lama dhawidna waa dhahay maanta meel fiican ay joogtaa dalkii Soomaaliya caasimadda jamhuuriyadda ay joogtaa villa Soomaaliya meeshii maqam kale ahayd waa ka timiday xira ciidan ay maanta joogtaa iyo garoonka diyaar ayay ka bixin berri ee boorsooyinka anagu si xirxirinayno oo si socono jaakadaha si dhuqsanayn yaana la arkino oo si socono wanaa dalka iyo dadka intaas kaama mudna uga tur baadil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkaan ma mudno umadaan sharaf iyo karaamo ay muujisay inay dimuqraadiyad u taagantay muujisay baawarka inaan qori lagu gaari karin cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karin muujisay waa ku qancday raali ay ku ahayd maanta isku dayin inaa ka dhaadhicisid ma ka dhaadhacmayse baawarka qoraya lagu haysa karaa qofkii qoriya badan haysanay horta jira soo waay waye waxaan filayaa in aad daawateen hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Mahamud oo dabcan madaxweyne farmaajo uga digayay inta goori goor tahay ama gudaha Soomaaliya la joogo caasimadda la wada joogo afisiyooni oo maaragtay dhul Soomaaliyeed oo caasimadda waliba ka tirsan la wada joogo in xalka la gaaro isla markaasina oo wax badan ka tanaasulo wadankana u turo waxa uu tilmaamay hadii lagu heshiin waayo halkaas in maaragtay wadamo shisheeye iyo wadamo afrikaan ay hawshu aadi doonto isla markaasina gacanta Soomaalida ay fudud adkaan doonto sida dib loogu soo celiyo marka sida daraadeed hadalkiisu qaabkaas ayuu dhigan yahay marka aan fiirino jaamacan kugu soo noqdo hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud iyo marxaladda maanta taagan maadaama madaxweynihii intuu ka dhoofay xamar uu Kinshasa tagay halkaasina uu madaxweynihii Kongo ka codsaday
إن استجي سامريدا سياسة دو هذا الشيء. لبدا هذا ال ما سي أن هذا الكاس يفعل كمان تتاعن ما يسوت تجيا. يا حقيقة ويان مداسي نور ومرك حقيقة اللقاه هذا لو نبغى واحد شو جر نبلي واحد سواس عضو مجرته حسن شيخ حقيقة كهذا لي إن شريف شيخ أحمد حقيقة كهذا اللي تري مركو ثم والله إذا لها واحد سواس عضو أمه قضي كنا واحد سواس عضو أمه قضي حقيقة دينا هذا ويتاعن تهي إن محاكو ده ذاي تري مالمد يو واحد أنسعوني إن أنت أسكت على عيسو أتري هذا إن ماشى حق بنك شو جيا هذا نكي حوك كي ما دا أم بابا ليه كرا حوك بان كتشوي كراء كي أن حوك كو إيمانين أن حيرتي سكو إيمانين أن حولك سكو إيمانين شعب كمقدشو هذا فرماتشو أو إن وحون قرن أيو قف صوماليا أو ودنيا أو محام كو راه داية تدرين إيا الدمير صومالي نمو أو كتشرو وحون أي كغتشران هدو يهي وحا أو حاسوسان لها لبطنا عضو أيا مروال بهرتي سإيمان لها أو أن أو أقولادين فعلها إياه وحيالها أسمين أيو شعب كسوماليات فرمات شي دورتين فهد ياسين مدوران كولانين مدوران بيح مدوران متكلم مدوران فرمات شو أياه بارلمان كسوماليا أي دورتين وحينا كو دورتين أركتبي يربطان كشعب كسوماليات مركي اللي يلي فرمات شا قوليستين وعذريه أي ديجين ميال لبقف أو سوماليا أي كنو شهي أو أن ليساق سو بيحن oo aan maxaan ku ilaahday to calanka kor loo wada taagin oo aan la wada in farxin oo aan la wada mudaharaadin ma ayna jirin muqdisho guri aan xabadi ka dhicin iyo goob aan maaragtay to dabaalde ka dhicin ma ayna jirin hadii marka dareen Soomaalinimo uu ku jiro waxa uu xasuusan lahaa dareenki shacabka Soomaaliyeed ay ku soo dhaweeyeen doorashadiisa ta hadii ba marka ay ku soo dhici wayday waxay ahayd inuu xasuusto markii ay garbaha ka galeen Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Ahmed ay garbaha inta ka galeen labadiisa gacmood midig iyo bidix ay kor u taageen ay ku wareejiyeen haybadii iyo sharaftii iyo hoggaaminti qarannimo ee Soomaaliya ee ay dhahayn wakku kaasa Allah ku garab galo annaguna waa ku garab taaganahay hoggaamiyuhu waxay ahayd inuu taa xasuusto haduu tii dadweynaha garan waayay farmaajo labadiiba ma garanin waxa weeyaan waa un tabti Samuel Doe ku socdaa Samuel Doe nin la yiraahdo ayaa laga kari waayay ee maxaa ku yiraahday to xukunka haddii markii dambe isaga oo ku hadlaya halow halow oo leh ana madaxweynaha ee maxaa ku yiraahday to Sierra Leone ah yaa laga soo bixiyay Miss Hosti baa laga soo bixiyay isagoo taleefan halow halow kan ay ciidamada ama askartu ku wada hadlaan oo kula hadlaya qolo malaha wardiyihiisi ahay oo leh wali ana madaxweynihi Sierra Leone ah يا هل كل جسوب بحية وحويان تيبو كسع ذا فرماشو ضد أن أرفرينن أيا أرهري عيدا مال لجك هني ملشياد لسوء أروري محامكو إلى هذا يتكرني لله يسوك هني وحبا من الدفاع كران وحبا ما قبنا كران فرماشو ثلاثة ذلك سوماليا إنه سومالي كسو عليو سومالي بأوديبتي كونغو وحبا أمديبا ميدوغا أفريقيا وحبا أمديبا بالعالم وحبا أمديبا كوي أوديبي kala qararo demesha oo la galo ee maaragtay to qarisayno arkayna laakiin aniga in kulli iyo kulli waxa weeyaan dhagii waan sameeyay maaragtay wax loo sheega aad go maasanta jaamac galad waayahay aanu imaanno wararka sheegaya in madaxweynaha wadankani Kenya Mr. Uhuru Kenyatta looga wacay magaalada Kinshasa halkaasina lagu waday in lagu wada hadashay isaga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadibna oo diiday oo ganafka ku dhuftay arintaasi bal xogtaasi maxaa ka jira aan arintaasi waa arin warbaahinta Kenya ay baahisay oo ka soo xigatay ama soo xiganeysa maxaan ku dhahdaa to aqalka madaxtooyada ee dawladda Kenya marka aan waa xog ka timid dhinaca wadanka Kenya aan maxaan ku dhahdaa to warbaahinta Kenyan ay baahisay oo ay maaragtay to aan sheegeen in Uhuru Kenyatta uu diiday isagoo marka yaani cudur daar ka dhiganaya ama sababta diidmadiisa ka dhiganaya de anuu dawlad Soomaaliya ayaan la haajoonaya ee shakhsi lama haajoonayo farmaajo xilli buu aha madaxweyne hadda se madaxweyne ma aha taasina waa run weeyaan waa xaqiiq farmaajo cid uu madaxweyne u yahay ma jirto madaxweyne ma aha maanta ma aha berina ma aha in shalay buu madaxweyne aha taymkiisii uu dhamaaday hadii ummada Soomaaliyeed ay ugu dareyso oo loogu darayo
heshiis siyaasi inta la isugu yimaado sida Hassan Sheekh oo kale ha loogu daro laakiin taamkiisii uu dhamaaday 4 sano iyo shiiban idin ku xukumi doorasho qof iyo cod ahaan qabani maxaan ku yiraahdaayto in ana waxaan raba aragtideeda aqliya aragtideeda cilmiya aragtideeda sharciya aragtideeda dastuuriya taasi haday soconayso ha socodsiyo anagu kuma haysano laakiin ma aha wax soconaya qofku maxaa haduu beenisu sheego runta ka hor imaanaysa farmaajo anuu kulli uma arko waxaan sidan yacni tala isaga ka imaanaysa uma arko ee dad baa haligaya dad baa hodaya dad baa waraar uga tilaabsanaya dad baa ma aragtaayto waxaan ka shaqeynaya marka farmaajo markuu madaxweynaha haduu dowlad la kulmo iyo hadii uuna la kulminba isaga u taalay laakiin maanta cidna kuma matalo cidna madaxweyne uma aha cidna hoggaan uma aha hadii uu marka cidii qaabilaysa iyo cidii maaragtaayto sidaa ku qaadanaysa isaga u taalaa way laakiin marka la fiidiyo madaxweyne Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo maxay tahay hadiiba warkani jiro waxyaabaha ay ka wada hadli kareen marka Kinshasa hadii la hayo qoliyahan maxaan ku yiraahdaayto maaragtaayto Farmaajo taageera iyagu waxay ku doodayaan in uu laga hadlayay arrinta badda oo maaragtaayto wax noocaas in laga hadlayay arrintu sidaa ma aha bad iyo waxaas bad waxay taalaa meel bay taalaa kiiskeedii wuuna dhamaaday xukunkeedana la sugayaa ama beri ha noqdo ama beri dambe ha noqdo laakiin marka xaqiiqda loo yimaado waxay ahayd waa qorshe maaragtaayto Farmaajo isaga ka yimid oo uu ku doonayo muddo kororsiga inuu ugu helo siyaasadda gobolka iyo maxaan ku leeyahay midowga kadibna halka maaragta yacni inuu balaayada ka hoos galo midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD inuu la hoos galo oo maaragtay beesha caalamka uu ka hoos galo yaa maaragtay muhiimadiisu ay ahayd tiina dee waa la isfahmayaa meeshan waxa weeye waxa la ciyaarayo waa siyaasad weeyaan marka taana dee Uhuru Kenyatta wuxuu yiri anigu dee madaxweynaha kuma aqoonsani markii aad madaxweyne noqoto hayno ahaato markaasan ka wada hadlayna arrimaha labada dale waana xaqiiq weey taasu Farmaajo ma aha madaxweyne isku day kasta iyo wax kasta uu sameeyo cidda kaliya ee aqbali lahayd ka yeeli lahayd waxaan u filayaa inay ahayd maxaan ku yiraahdaa to afawarqi afawarqina dee moochade kulli socdaalka dambu ku tagi doona aad iyo aad baad umaadsan tahay jaamac galada ayuu ahaa oo dabcan ka hadlayay arrimaha kala duwan sida madaxweynaha Kenya oo la sheegay in uu ka baaqsaday booqashadii uu ku tagi lahaa waddanka Congo iyo sidoo kale Twitterada caawa soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Congo Felix oo dabcan ay kaga hadlayeen booqashadii halkaas uu ku tagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo ah yar waxa jecelahay qof mid baa soo qoray walba yacni inaad maaragtay Kenya aad maaragtay to yaad sidan yeelaysa inaad saa u hadasho maahin haddii Soomaali tahay Soomaalinimadu maxa weeye ma aha mid adiga sida aad rabto iyo waxa adiga aad rabto maaragtay to ka turjumaysa Soomaalinimada Soomaaliya iskale Soomaaliya cidda ay madax ka dhigato ayaa madax ama matalo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya umana aha madaxweyne haddii marka adu aad ka dhiganayso madaxweyne la aad gurigaaga iyo meesha aad rabto inuu xukumo laakiin Soomaaliya waqtigeedii loo doortay wuu ka dhamaaday qarannimada iyo sharafka iyo ciziga iyo karaamada iyo haybadii dowladnimo ee Soomaaliyana Farmaajo ku ciyaaray isaga Uhuru Kenyatta baryo oo la tagay iyo maxaan ku yiraahdaayto kaalay maxaan ku yiraahdaayto hebelowna dhexdhexaadi waxaasi waxa weeyaan ma aha qab ma aha han ma aha haybadda dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya qofka dhulka la galay waxa weeyaan waa in ay Soomaalidu xaqiiqda wajahaan oo ay si cad u fahmaan waa Farmaajo haddaad marka adigu u taqaano rabitaankaaga iyo waxa xaafadiinu ay jeceshahay de waxaasi waxa weeyaan maya kama shaqeynayaan Soomaali dhexdeeda kama shaqeynayaan xaafadiina iyo rabitaankaaga iyo qarannimada Soomaaliya waa kala labo qarannimada Soomaaliya markay noo fiican tahay annaga xaafadanada waa cirkaas ay maraysaa markii laga maxaan ku yiraahdaayto annaga dan aysan noogu jirinna qarannimadii Soomaaliya lagu ciyaaraya qarannimada adigu aad ku taqaano maxaan ku yiraahdaayto sida gaarka aad u taqaano taa tunka saaro nin walowba la tag laakiin ta ka dhaxaysa Soomaalida taa annaga u taagan annaga dhowreyn waa ka dhaxaysa maxay tahay marka jaamacu
تصومالي كده حيث وامد صومالي كده حيث اللي وذي قانو واتو فرماتش مدحوينه كل نقضي حلكو كده ماذي حسن شيخ مدحوينه كل نقضي حلكو كده ماذي شيخ شريف كل نقضي عبد الله يوسف كل نقضي عبد القاسم كل نقضي علي مهدي كل نقضي ان كوها ان محمد سياد بره كوها اللحظة كي كودي بشي جولاي على طيوي لبدي جمهورية دود أما لبدي دل سومالي لان إيه سومالي أي سكرها عين تاسان واقع مين محمد يلاي تكوح دانا يستيال أو إياقو دان توضا أو أركا كدح أركا إيا شرينكا محمد يلاي تو أي قودان إرساق دا إلهي باب بحية فرماتي إرساق دا ما بحية إرساق دا الله بحية عيدان كسومالي إرساق دا الله هيا سياسي سومالي إرساق ديسا الله هيا فرماتي أنشوغين باد نوليدين isagoo maqan ba dhimanaysan kala saara qofka iyo qaranimada muhiimadu waa intaasa waye waye waa maasantahay aad u maasantahay dabcan cidii qaadana waa qaadanaysa tii kalena waxa aan misantahay si aan sanan waxa rajaynayna in maaragtay wax walba laga heshiin doono isla markaasina wadanka ay doorasho ka dhici doonto cidii markaas ilaahay u calfana ay maaragtay ku soo bixi doonto aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay jaamac xasan abdulle اما جامع قلد او برنامج كاي نو فلان قيني سلام مركز سنة حقيقي ودن بيين الوداري جامع وما صندا الله من صاحب